halkan waa tilmaan tv akhriyaha dadka qabaha mudan naga soo ciin oo isugu dhinayna barnaamij gaar ah haddii aad markuu goorayso bogan fadlan subscribe ku samee youtube channel kana naga saado la socoto warka warbixinta iyo maraysiina haddii aad mar ku samaysanay baa xaaladan hadda dalku ku jiro runtii waxyaab marar badan aan ka sii hadalnay haddii aan maartay la xalinin xaq jirka xabashida ee raba inay baabiyaan muxuu ahaa dimuqraadiyankan federalismka inay baabiyaan hadaan laga hortagin inay ethiopia birta iska asli doonto oo meel xun ay ku dambeyn doonto kaliya 27 sano ee la soo dhaafay waxaa diidanaa qoomiyadaha ee ku hayay ethiopia waxaa iskale xabashiba iskale annaga awoowayaasheena maartay ethiopia samey iyaga ahaayeen waxaa hadda caddaatay inay rabaan inay ka takhalusaan federaalka oo ay maartay soo celiyaan nidaamka horato waxaa kow ka calankii waxay la soo yimaadeen dhargiga oo muxuu ahaa xidigta buluuga ee ku jirta muxuu ahaa waxay tilmaamaysaa federalismka qoomiyadaha isu yimid ayay tilmaamaysaa marka waxay u muuqataa markaasi in horta arrintii ay fashilantay horta oo maanta federalismkii qowmiyad walba ay u diyaar garowday inay difaacaan oo dagaalamaan mar aan dhegaysan jiray muxuu ahaa warbixin uu bixiyey ninka la yidhaahdo hadda xiran Jawaar Maxamed oo wareysi uu bixiyey ayuu wuxuu yidhi Soomaalida buu yidhi annaga inoo soo dacwoodaan buu yidhi war cabdi waxayru kaadi Soomaalida wuxuu yidhi waad kala qaybsantihiin buu yidhi waa runtii waad kala qaybsantihiin kala qaybsanaantaasna waa laidinka faa'iideysanayaa buu yidhi aniga haddaad ii timaadiin buu yidhi idinkoo 10 gruub ah waxa weeyaan waa idin kala qaybinaya dantayda idinka dhex raadinayaa buu yidhi Soomaaliya midooba buu yidhi ma fahmaysaa ninkaas anigu Jawaar Maxamed ma jecli sababtoo dadkii wuxuu ahaa ka qayb qaatay kicintii oromada in Soomaalida la leynayay iyo dhibaatadii loo geysay isaga iyo ninkan kaleete muxuu ahaa hadda buulka laga dhigay la yidhaahda muxuu ahaa Lama Magarsa dadkii amrigii ahaa Soomaalida in la laayo marka anigu ma jecli labadoodaba laakiin waxay aaminsanayeen waxa la yidhaahdo federalism in qoomiyad walba ay is xukunto afkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda isku xukunto oo laga hortago xabashidan rabta inay maartay soo celiyaan nidaamka horeeta ee Minilik iban xataa Jawaar Maxamed oo nacbaa marka Tigreega wuxuu markii dambe kula heshiiyey maadaama ay yihiin kuwa kaliya ee difaacaya Tigreega ayuu heshiis la galay oo political maartooda labadaba u socday laakiin xabashadii baa rabta inay maartay wixii oran kala tuurto oo ay soo celiyaan nidaamka horeeta hadda waxaa hadda ku jira Cabdi Xaashi oo wada taqaaniin oo reer UK ah oo maartay dowladdeeganka Soomaalida kasoo jeeda oo aadna maartay kamida tilmaan TV team Cabdi Xaashi welcome soo dhow saaxiib salaam alaykum salaam waraxmatullah soo dhow saaxiib fikirkaaga talaada ka dhiibo meesha wax marayaan Ethiopia waad la socotaa dagaalo xun baa oo maartay ay birta laska asli ayaa ka socda xabashadii waxay leeyihiin in la soo gurmado shaydaanka ayaa dalka qabsanaya soomaalidii qaarkii new booliska la geeyay waa xalleeyay wararkana soo gaaray ilaa shalay qaar badan baa la laayay baa leeyahay qaarna way baxsadeen afartiina iyadana waxay ka faa'iideysatay new booliska laga qaaday dowladdeeganka oo weerar bay ku soo qaadeen gobolka city marka bal seed warata xaaladda inay ku dambeyn doonto iyo turkigii oo hadda dagaalka ethiopia faraha la soo galay fikirkaaga talada ka dhiibasa xaqii wax ku dambeyn doonaan kula tahay welcome marka hore axmed waad salaamayaa adiga iyo dhammaan bashaaraha tilmaan tv waa arrimo badan oo isaa saaran runtii weeyaan waa qodobado marka haddaynu kala qaadno guud ahaan ethiopia markaynu ka hadalno horta qof walba soomaaliya maanta waynu ognahay xaaladdeeda iyo ma garanaysaa sidee tahay waynu ka dharagsanahay xaalad aad iyo aad u xun oo murugsan oo marka qaarkood aad dhinac ay u socotaa iyo magarta dhinac ay ka socota aan la fahmayn ba ethiopia ka jirta maanta waxa weeye mahmaadi maxaa la oran jiray neefka uracanageeda waa kambayro kale ayaa lagu sifayn karaa marka maanta abiy axmed runtii waxaa mid kalena ahayn horta runtii aynu ogsoonaano ahayd ethiopia weligeed ba waxa isku hayay reer galbeed bay ahayd oo taageerada u badan hadii jir ay heli jireen gacanta weyne ma garanaysaa ayay ku dhistay nimanka reer galbeedkaba taageerodaanba kristaanimada amba ma garanaysaa ay waxyaaba kala noocaas ayay weligeed ba taageeri jirino meeshan ethiopia adii jeer qoomiyadaha dadka ugu badani waa muslimiinta laakiin inta hadii jeer qolba xukunka haysaba dadka gaalada moogta iyaguna taa iyagu ka duulaya iyo dara kaloo badan ay ka leeyihin baa noqotay nimankaas hadii jeer isku hayn jiray oo ma garanaysaa ayay ilaalin jiray marka ninkan abiy axmed intii uu yimi reer galbeedkiya way kala xidheen furmadeen
يوم قرنسا أبي أحمد وكان عارف برا مركا كيف كهلك كيمي أرتا تشوقين بهلك إثيوبيا دكسو قادي قرتها هي وحوي وينوقني مركا يوم بس يا صدحان يد على هاني يوم ورا لها بتذكر يكحلنا إذا كنت عاجر سين ما هذاك الحفر مالين هلك واحد مودا قفت الكيم وقت مركا ربا مريا كرباش يلا يسكوك يعني أنا إنه ذاك هذا كاف فرمي هي كرباش كمالات حماية دكتك صواري الدين وضيق أنا عليه waxaan maray adeer fasirna waa baalka awrta la saare mariyaha inba meel baa laga keeraa inba booke maraba meel baa deen laga keeraa ha waxa ku toltolay weeyaan oo maartay waa wax la soo toltolay xataa isku bid ma aha oo isku quality ma aha maraba meel baa deen laga keenaa booke ay laakiin tan qura ka dhaxayso oo ay in awrka ma garanaysaa ay amba ratiga deen la saaro dhawr loo saaro hay taas marka Ethiopia runtii lagu sifeyn karaa inay ahay aha marka tiiba kala taatay maanta dibaatada weyn ee jirtaana waa taaso hadii chair magaranaysay yiin waxa sanad haday kala taatan way adag tahay sida la isugu soo celiyo waxa uu weynay hadii chair umada ka dhaxay isku haya way saaminaada de Axmed oo moogtay maarunta sax marka hadii saaminaada iyo kalsoonida meesha ka baxdo dadkani wax wada hayn kariyo ma jiro inta qura ee Ethiopia isku sii haysay ama loodan karay way isku sii wada joogtay nidaamka de federalismka ee magaranaysay qoomadu liba gaarkeed isku xukumeysay diinteeda iyo dhaqankeed iyo waxeed oo madax banaanayd baa heedinta qure magaranaysaa inay si eeganeysay la oran jiray way ku sii wada joogaysay marka la eego waaruntaas sax tiina maanta waa in waragnaayo amhaara halkan maanta sheekadii hore gacanta uu gashay way noognay amhaarana waxa soo dhanyay ageen isku tahay ka soo wada horjeedo iyadoo aan federalism iyo dhimuhu ay qof kasta luqadiisa iyo wadani waxa inaana iyaga wax waliba iyagu magaranaysaa in ilaahay oo matanay waa buurabe aaminsay waa xaqiiq ha marka taasi waa ta guud ee Ethiopia waxa weey xaaladeedu waa sida halkay ku dambeyn doontana runtii aanu waxaan u arkaa in magaranaysay in aanay magaranaysay wax faa'iido badan aanay runtii ka soo socon intay sidan tahay oo waxa weey kalsoonidaas oo weyna kalsoonidii baa dhimatay qoomiyada isdhexdooda ahayd qoomiyada ee gaada sanato isuunaysa marka waxay la tahay aniga Ethiopia dambe horta awood leh oo ma garanaysaa maanta sidii aynu naqaanay ayaduna isku xogowayna geeska Afrika iyo meelo badan oo deema oo ahayd magaranaysaa xiniya wadaa inay mar dambe soo noqonay ayay la aaminsanahay oo haday jirtana deema garanaysaa ay waxa kaaba kaabada aan mooyaane laakiin Ethiopia inay naqaanay hore inay mar dambe soo noqonay baan anigu aaminsanahay hadda ragal beed inaga Soomaalihan inaga xadow deegaanka haday Soomaali haday nahayba deegaankeena nahay taas ay nootana oo inaan magaranaysay Ethiopia miday weyn oo kolba meel ku duushay magaranaysay inagana ina liqda sidii horaba u dhacday inagana dani nooma aha taa magaranaysay xataa inaga ku dheelo ayno amba wax ka noqon karno inoo iyada magaranaysay shaqaanta waxay karno amba baad hadayn doono masiirkeena bayno ka tashan karno inoo ka gooyi karno inaga taas aad tan inoo jirtaa waruntu agri sax marka in waxa weeye in maanta way noogdahay xataa maanta inagu heerkan gaadhay ya afaro axmed oo waqtay qoomiyadaha ugu yaryar ee halkay soo Ethiopia ka dhigay halkay iyo meeqad ku leedahay waqtay shiba weyn iska karalana maanta ay ogtahay inuu ka qaylinayna abayn daanayno qaar waaweyn badanayno gaari ba exactly yaa afar habaaye maanta weerrihi weerar joogta waxyaabaha damage ka bay runtii lagu tahay ee la qaadan kareen inay magaraysa inoo qoomiyada laba sheegay inaan dalka deegaanka laba haddana inaynu caafar maanta inagii iska dhaafinayno magaranaysa in lagdanay caafar aynu leenahay ayay naga qabtadayno ayna waagi bariyaba waxa aynu magaranaysa ay dee sida looga cabanayo xataa dad waxaan arkay habaarayo leeyahay oo caafar naga qabay ilaahay caafar jabiyo dambaga soo siinay ba moogtaa sax sax halkeenu ka saari lahayn ba haa ciidamada inay baanta in difaac ilaahay waxaan magaranaysa ay deegaanka loo sameeyay waa doqtay maanta waxa aan xaaladda baaraya ayaan drooyinka runtii intay noo soo yeetay ka mid tahay ee maalatay amxaaro noognahay inay ummada Soomaaliyeed wax laala waxa ay magaranaysay faa'iidaan ay u lahayn waxa halkay ina dhigtay baaray magaranaysay waxba ku ogoleen wax laala waxa taa xuquuq ay ku gashaanay jirin inay maanta ciidamadeenu u dhintaan oo difaacaan waaye drooyinka dhacay ta ka mid tahay ayaan drooya taariikh madow weeyaan waa taariikh madow aha runtii waxa aad iyo aad looga xado weeyaan in maartay maanta dad Soomaali oo dhalinyaro ay maanta xaaladda difaaca oo magaranaysaa ay maanta ay ku dhinteen waliba ambaba de magaranaysaa dhibaato kale bay ka soo gaadheen oo waxyaabo aad looga xado weeyaan marka inaga niyo waxa weeye wax kasta dadku shucuulada laakiin dii hoggaanku waa muhiim dadka hadii jir waxa jeheeyay dadka hoggaanka baa jeheeyay
waxay maanta Itoobiya weyn arag dhaxaantii doon kamaraso ee waxay maanta in dadkeena hoggaankii deegaankii inay maanta kale waa maalmaha hadii jeer loo baahan yahay in go'aan adag intee qaataan dadkooda mideeyaan waxa weeye deegaankooda isku dibaridaan bal intay waxaan idin aanba magaraas ayay haba qortay baa joogay laakiin inagu horta inu xuduudahanana intaynu xirano deegaankan iyo nabadgelyadeena iyo dadkeena iyagu wada mideysan dabad halkaa in إلا صوت الجور صار هران روح على ثلاثين مليون هاي بكا إننا وحوي يمشي كل هذا الشهر وهو المركز تاني نجى نسافر سوى وحاس سوق هذا دي مركز فدرالي سمكن يوحان مقرنا سايا يمشي على الدنيا لقى صار إننا هذا الشهر مقرنا سايا والله إن فرت كواي نواطع بكا وين إنه المركز ده نظام خف فدرالي سمكن وين تقول إله كبت بعد كرنا ما رنت هاي نظام خير الدفاع قوي لكن marka taa laga baadiyo ee waxa weeye maanta la yiraahdo xabashiya magaraysa iyo abi axmed iyo dowesku group maanta moogtay waxa ay la kala qaadadeen aha dadkaasi maanta markay maanta doonaan inay ka saaraan waxa weeye deegaankeena way noognahay waa si magaraysa ay oramada qaar kood magacyada laga bedelo kale way ilaahay naga madhigay waxyaabo ay ka baqan inay ta kamid tahay sax taa waxaan ugu baaqaynaa dadka magaraysa ay Soomaaliyeed ee aanba sultanada dheembe uga sida malayada madaw magac doonaba loo bixiyay dadka maanta waa traditionalka u dhowdinay maanta go'aan qaataan aad bay wanaagsan tahay maalmahaas oo kale waa waxyaabaha de maagtay runtii umadooda inay magaranaysa ay wuxuu sheegan marka u yartahay ay baraarujiyaan aad bay wanaagsan tahay oo magaranaysa ay lagu badbaado waa waxyaabaha de umada loo sameeyay amba iyagu bay magacaaban yihiin inay ogaan dhaqameed yihiin arqaan weyn ugu baaqaynaa inay qof waliba kaalintiisa maanta amba aqoonyahan noqdo amba magaraasa madaxnaqaan noqdo inuu qof waliba kaalintiisa qaato dadkiisana magaranaysa ay markay ugu yartahay dhibaatada ku soo wajahan uga digo amba uu iftiimiyo laga digo laga wacyigeliyo dadka oo loo weliba la soo diyaariyo looga diyaar garoobo iyaguna maanta waxa weeye soomaaliyaan waxay leenahay waar maanta wax soomaali wax ka yarina ma anfacaysa aynu midowno aynu isku duubnaano inagoo isku duuban magaranaysa aynu wajahno wixii kolba magaranaysa xaaladda Itoobiya dheerkeeda taba balaa u dhacday waxa inagoo isku duubano soomaaliya aynu had iyo jeer magaranaysa dadkeeda hayno aad baan daydi salaam iyo dhammaan okay intaas ku soo gaweynaa barnaamijka hadii ayna jirin ruux raba inuu maartay hadlo hadda oo soo wacaya intaas ku soo gaweynaa qaybta Soomaaliya inaan ka hadalnay ahayd laakiin maadaama uu Maariya dana yeeshay ayaan dib u dhignay qaybta Soomaaliya oo libana doorashooyinkii oo la akran lana ogeyn inay doorasho ka dhici doonto Soomaaliya in kaleeto oo maartay nigan farmaajo oo sheekay ila meereyso maartay baarlamaankii aqalkii hoose aqalkii sare sanadradii dhamaan ay u muuqato in jeebka uu galeen isaga oo maartay dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dhamaanba uu farmaajo isku qaramsaday oo dadka ka soo baxay halkaasi ay isaga u yihiin dad nacamlayaala midowga musharaxiintana la kala qaybiyay oo muxuu ahaa ay iyagu hadda wada tuun wada galay oo ay kala jabeen waxay muuqataa marka inuu siyaasad aad u maartay jahwareersan ay ka jirto Soomaaliya waxa kale oo iyadana ururka maartay midowga musharaxiintu ay ku eedeeyeen dani inuu yahay musharax qarsoon oo rabo inuu last minute isa soo sharaxo oo doorasho ka soo qaybgalo oo soo sharaxo madaxweyne oo waxay ka codsadeen inuu cadeeyo mowqifkiisa weli ma caddo laakiin hadda si wax u socdaan waxay u muuqataa in ay jahwareer kale oo siyaasadeed u imaan doono doorashana ayna dhacaynin sanadkan oo dib u dhici doonto sanadka soo socda 2022 bilowgiisa ama dhexdiisa oo loogeyn taasi oo laga yaabo inay horseedo qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal sokeeyo inuu dalka bilowdo dad badan baa waxay leeyihiin muxuu ahaa markii laga saaray ciidamada badbaado qaran
مقارنة الموضوعش هو لوجود دقيقي فرماشنا مركز جول بكدلي كهذا محوها مدرج مشرحين تا ومركزي أميني رابلة لكن رابلة وحلي وحوق عسار للي هاي وقرشة هوسة وكذا حي سقي فرماشوا أيجرا ونمرت الأمين كرين مركز رماس ونما كهذا دونا إن شاء الله ويقدم بيتو مركو ماريا و نلاصق قلا وسوى حب بدن هيا ضد هذا نجلس وحول مقالة نود شربينا كي يبغى تبر رامج وهروش يجنينا أن سومالي كهلي نو كهاد دونو مركا هدي ونجرين روح هذا الناس توم من تصوع عيا أو ربعين وكالله حرط عكرنا دلك توبيا ونسوق وجبيننا برامج كلا تلما تي في فضلا قلا يوتيوب كنا جا وتكهل دونتين تطوب وقال كنتم فيديو وأنا كقابلنا سومالي إثيوبيا وحياه بدن أنا كهذا أنا كدقني رمتي أي سيرة أهين إلى Somalia دورشوينكا أو دعين وحن مارتي لبس أنا كور سنة كور أيام وحن لحين 2021 Somalia دورشين كان عضو وأتكان دوم تاس سدا وفرماتي وحوله سو كرسي عفر ده أيون وقت يسقون ما ندونا وين نعدي هذا إمسا و from فبرويان فبروري مارس أبريل ماي جون جولاي أغسطس تضرب رضو مريا واحد دورشين دعين حدنا عين سوس عين حرب عينه سنة مارت إلى مارسلا وكل جوجو مركا مارو كده جنبي واهرة فرماشو يدلك الصومالي الله كلب البادية لبعتلو وجيست شو بلان ولا صعنا لبعتلو كجيست قلمو لبعتلو كجيست بلان ولا صعنا مركا نين مال صعنا معها برنامج وحاجة سجى يا أبي أحمد يا فويرك يكون هشين والله ربع إنسان هذا دم رصد الله الله نبيه مرجع هون ستي هل كاسين محايا وين غضان بغران دعمو يقول كليم وزير هذا كله بدله بعدين ماذا لسه قدره ناس لا يعرفه مركا أنت هسه بسوق وين برنامج كعو حن لنا هاي هابين وناسنا مانتين كحنا وتمانتي بي لسه وتمانتي بي good night